ciidanka booliska Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen eedaysane lagu magacaabo Aways Cusmaan Cabdi oo loo haysto inuu 8dii bishii July 2020 uu dilwadareed ugu geystay tabeelaha Sheikh Ibrahim ee deegaanka Garis Baaley 5 ruux 5 kale ku dhaawacay oo xididkiisa ahaa. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan Aways Cusmaan Cabdi oo ah wiilkan dhalinyarada ah ee idin muuqda, kaasi oo hal goob ku dilay 5 ruux oo uu ku jiro aabaha dhalay xaaskii uu qabay iyo eheladeedii, sidoo kalena 5 kale oo caruur ay ku jirto dhaawac u geystay, kuwa oo cisbitaalada magaalada Muqdisho lagu baxnaanayo. Falkan markii uu geystay kadiba ayuu isku dayay inuu ka baxsado gudaha magaalada Muqdisho, kadibna waxa uu baxsaday dhanka gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Galmudugga. Islamarkaana ciidamada booliiska Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay oo dib ugu soo celiyay gacanta ciidamada booliiska Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq, oo xarunta CID-da warbaahinta kula hadlay maanta, ayaana ka warbixiyay sida ay u suuragashay in gacan ku dhiglahan farka argagaxa la geystay gacanta lagu soo dhigo. Dhanka baarista dambiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 17-kii July 2020 abaar 6-dii subaxnimo ayaa qaybta booliiska Galmudug ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen eedaysane lagu magacaabo Aways Cusmaan Cabdi oo loo haysto inuu 8dii bishii July 2020 uu dilwadareed ugu geystay tabeelaha Sheikh Ibrahim ee deegaanka Garis Baaley 5 ruux 5 kale ku dhaawacay oo xididkiisa ahaa. Hoggaanka baarista dambiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska dowlad goboleedka Galmudug iskaashi iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen kadib laguna raajoogay in muddo ah eedaysanaha ka baxsaday goobtii uu falka ku geystay ayay u suurto gashay in shalay gacanta lagu soo dhigo eedaysanaha. Cusmaan Aways Cabdi ayaa falkaani geystay kadib markii xurguf ay soo kala dhex gashay isaga iyo xaaskiisii uu furay oo hal cunug u haysay, kadibna cunugii ayaa ka dhintay. Aways oo falkaasi ka xanaaqay ayaa habeen madow inta xirtay dharka dumarka ee xijaabka iyo waxa la midka ah waxa uu dilay xaaskii markaasi uu furay gabarna dhalatay. Kadibna ciddu waxay dhigatay tacsi, laakiin mar kale ayuu inta soo rogaal celiyey ciddu oo tacsida u taalla 4 kale oo uu ku jiro gabadhii uu qabay aabaheed iyo dad tacsida gudanaya u ehela oo caruur da'doodu aad u yartahay ay ku jirto goobtaadana ku dilay. Markii labadaasi fal uu geystay ayaa argagax weyn ka dhashay deegaanka Garis Baaley, gaar ahaan dadkii deriska la ahaa goobta labada weerar uu ku soo qaaday ayaa qaarkood ka baqay rasaasta oo qaxay, maadaama ay degan yihiin guryo jingada ka samaysan, xabadana aysan gabaadka heli karin. Cabsi iyo qalqal badan oo waalidiintu ay muujinayeen falalkaasi dilka kadib, Aways gacanta ayaa lagu soo dhigay. Afhayeenka ciidamada booliiska Sadiiq ayaa mar kale waalidiintii iyo eheladii ugu laab qaboojinaya in shaqsigaani cadaaladda la marsiin doono, isla markaana xukun suga u yahay. U caddaynaynaa in dembiilihii haybtiisa lahayo oo fal dembiyeed gala uusan marnaba ku dhuumaalaysan karin geyiga qaranka, taasna ciidanka booliiska Soomaaliyeed heegan buuxa ugu jiraan gacan ku dhigistiisa. Eedaysane Aways Cabdullaahi Cabdi oo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo shalay taariikhdu markay 17-kii bisha maanta ayaa dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho oo ahayd halkii uu falka dilka ah dilwadareedka ah ku geystay. Sidaad u jeedeen Aways, waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u dhidhamiyo. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku raad ku jirta ama qorsheynaysa inay fal dambiyeed geystaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu diyaar u yahay gacantana lagu soo dhigi doono, law cadaaladana la waafajin doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Falka waxyeellada ee 10 ruux u geystay oo 5 kamida uu dilay Aways Cusmaan Cabdi ayaa ah mid argagax iyo saameyn ku reebay quluubta dad fara badan oo Soomaali ah oo hoyan waayay kana harsan waayay murugadiisa. Waxaana ugu darnaa eheladii oo horay aan idinkugu soo gudbinay iyaga oo cataaw iyo calaacal muujinaya. Falalka noocan oo kale markay dhacaana waa mid bini'aadanimada saameyn ku leh. Eedaysanaha gacanta lagu hayo ee Aways Cusmaan Cabdi dadka uu dilay heeb kore Vamil ayay ahaayeen, sidaa daraaddeed
حدنا حاس أيو هري وجورسدي أو عرور دشي كدي مركي عنق وكرن تي كدي من فلكا أيو كوكعي قار كمدا إهل ذا أيان حرير لسمية إسلام مركي عن مغلين جعنت الغصو دقي لكن وحي إيشيجين إن أي آد وفر عسيهن دوانا أي ورباهين تلاحظ الدونان يجو تلمامي إن أي سندونين ديو إسلام مركانا أي دونين إن لعفيو أو أي دونيان إلا دنسية مارتي أو دنسية داد طبان قفود غاريا أو أي كجو تعرور آن قان غارين أبو وايير إيو لبا كوكال أو هوانا أو دمانتود بمركاسي لباتة داسي أو غيستي وحينا سيدو كالي أو باقين دولادو سوماليا إن تلابا شرعيغا وافقسان لغا قادو شخصيان أي كوشيغين مجيحين جيحاها سيدا أرحان دردا أو دلي داد بري مجيدا أو يسيقو جرا عرور هوان أورلا إيو لبا وايييلو أي كامديهين حاس أو قبي داد دلي وحينا أو باقين دولاد سوماليا إن سيدا أو دقسيها بدن حكم كأواس لو داد جيو وحي شاگان إن جيران داد إهلا أو لسو حريري أو دونيو إن ودا هذا لغو دمي حالد دا لكن تاسي أي سنهين مدو عنتمي كرتا قوف كستا أو بن آدنا وحانا أواس إلاي إمنك أو سعاد أو غهالين سببت السحظة أي كدن بيسي أو جيسي فالكازي دي الوضراتك إيا داو عادتك أهلك أيهين هدبا داو دي هدية نغو عصوب تاي حوغة بضان أي نكوسو قد بنينا جانل كان عبدالعزيز ريالي سبسكراب دي قنبلال كان ريح موقال كان سيشار قريسي ساحيب بضان أو غارو وانكو ماسان تاي هدية أي تاي داو شده هذا إيا سيدة أدنو لسعطو